بسم الله الرحمن الرحيم waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ku wargeliyo inta lagu guda jiro dabaaldega maalmaha xurriyadda ay ugu soo horeeyso caawa 26ka Juun iyo 1da Luuliyo intaba in ciidanka qalabka sida guud ahaan laamaha amniga ee ka shaqeynaya magaalooyinka dalka in aan la ridi karin wax rasaas ah xilliga calansaarka dabaaldega ee bulshada Soomaaliyeed saacadaha dhexe oo ay ku aadantahay saacadaha calansaarka oo inta badan magaalooyinka looga bartay inay rasaas kor u ridaan muwaadin kasta oo ka tirsan laamaha amniga ama bulshada Soomaaliyeedba in lagu wargeliyo inaanan la ogoleyn in rasaas la rido kor loo rido rasaasta kor loo rido sabab kasta baa ku dhacday waxay u soo laabataa dhulka waxayna waxyeelaysaa bulshada Soomaaliyeed sidaa darteed taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu ku wargelinayaa in guud ahaanba la joojiyey inaan wax dabaaldeg ah oo rasaasa la ridin dabaaldegna loogu talagalay bular u qaas ah oo ay dowladda iyo guud ahaan guddiga qabanqaabada maalmaha xurriyaddu ay keeneen waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo laamaha amnigaba ka digtoonaada in rasaas la rido saacadaha calansaarka si aan bulshada loo waxyeelaynin ciddii ku xadgudubtana dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaan saldhig u dhowna ku wargeliyaan waxaan leenahay dabaaldega maalmaha xurriyaddu qof kasta muwaadin Soomaaliyeed waajib ku tahay laakiin haddana annagoo wadaniyad u dabaaldegaynaa dhibaatooyin inaan gaarsiino bulshadeena waa laga fiican yahay sidaa darteed waxaan leenahay joojiya rasaasta kor loo riday saacadaha calansaarka dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaa in arrinka la joojiyo ciidanka booliska Soomaaliyeedna iyo dhammaan laamaha amnigan waxaan faraynaa inay ilaaliyaan arrimahaas dadka ku kacana tallaabo sharci laga qaado waa mahadsantiin.